xubno uu horkacayo waafayeenka guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta soo gaaray gudaha magaalada Burco, kuwaasi oo indhaindhayn ku sameynayay isla markaana u korgelayay xaaladda shaqo ee xarumaha ururada siyaasaddu ay ku leeyihiin gudaha magaalada Burco, iyaga oo dhana kulmayay guddoomiye kasta oo u fadhiya ururada kala duwan ee dalka Soomaaliland dhowaan lagaga dhawaaqay gobolka Togdheer. Kana qoraayay magacyada, telefoonada iyo waliba magacyada xogayayaasha iyo waliba qodobo kale. Guddigan ayaa waxa ay maanta kormeer ku soo sameeyeen ilaa iyo 12 xarumood oo ka mid ah xarumaha urur siyaasadeed, gaar ahaan urur kasta xarunta dhexe uu ku leeyahay gudaha magaalada Burco. Afhayeenka guddiga diiwaangelinta qaranka Xasan Macallin oo u warramaya warbaahinta ayaa waxa uu ka xog warramay ujeedada safarkooda guddigan oo ku guda jira u korgalka xarumaha ururada siyaasadda ee gobollada bariga Soomaaliland. Ayaa waxay maalintii shalay soo afmeereen hawlgalkoodii ku aadaraa gobolka Dadmareed, gaar ahaan degmada Oodweyne, iyagoo qiimeynna ku sameeyay guud ahaanba sida ay uga shaqaynayaan ururada siyaasaddu. Cabdi Sattar Sabri, Burco.